halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada wariye waxa la idinkaa inuu arreeda waxa ugu dooroon Soomaaliland oo lagu baaqay inay docdeeda ka soo gasho duulaanka lagu hayaa Al-Shabaab Cali Jeeyte oo kula baxsaday hay'adda basaasnimada ee Soomaaliya Al-Shabaab oo waanwaan ka duraamatay beelahi ku digaday dagaaladii waqooyiga Itoobiya oo ku dambeeyay gaal jaban oo calal haye Ruushka oo ku baanaya inuu dhamac ka waraabiyo ciidamada Ukraine dawladda Jabaan oo ka ubateen isla laba gantaal oo la dulmariyay wafdi ka socda Soomaaliland oo koonfurta Afrika kaga qayb galaya shirka dalalka shidaalka dabsi nahaaba ah oo leefay suuqii dab ashkay magaalada Kismaayo duqa burco oo sheegay inuu maris dadali gaaray Abiy Ahmed oo dani u sheegtay iyo Mareykanka oo gamasi ku sii daabulaya Ukraine wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaanu dhahaynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay hadda iska noqdeen geel jaban oo calal haye waxaa la sheegayaa inuu hadda xaalkiisu marayo hirdeys waxaa la sheegayaa inaan qolana talaabo hidin karayn waxaa la sheegayaa inuu noqday mid la isku barbar dhacay kadib markii uu xaalku noqday weerar iyo weerar celin waxaa la sheegayaa in ciidamada dawladda dhexe ee Itoobiya kuwa maamul goboleedada iyo kuwa Eritrea oo isku barbarahi inay far kala bixi waayeen ama baal ka goyn kari waayeen ciidamada TPLF oo ah keligood oo cadow madow waxaa la sheegayaa in TPLF na dhaafi kari weyday goobaha ay hadda joogto waxaa la bitinayaa in xabad joojinta ay qolana ku dhiiran laadahay inay ku dhawaaqdo waxaa la sheegayaa in qolo waliba ay dhankeeda u girgiraadeeyso waxaa la sheegayaa inay la yihiin cid ku kala hagoogata ama kala dilaamaysa waxaa la bitinayaa inay hadda u baahdeen baaqyadii carre edeg ee ay ciyoon iska dhagamareen waxaa iyana la sheegayaa in dadka dacdarada iyo baahida u dhimanaya iyana ay sare u kacday waxaa la biniixinayaa in dadka waqooyiga Itoobiya ku nool yahay kasta oo ay yihiin aanay hadda bir iyo bastoon doonayn waxaa la sheegayaa in goobahaasi ka dilaaceen xanuuno cashi ah kuwaasi oo ay keentay baahida macluusha iyo gargaar la'aanta ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya iyaguna waxaa baaq soo diray duulka ayada la yiri oo sheegay in haddii arrintu ka taagan waqooyiga Itoobiya bishan wax laga qaban waayo bisha dambana aan loo baahnayn cid wax ka qabata waayo waayadeed bay dhaheen cidiba kuma noolaanayso aagagaasi ugu dambeyntii waxaa la sheegayaa in arrinta waqooyiga dalka Itoobiya ay imika iska tahay mid quusa oo cudur noolba laga soo gubay si kastaba ha ahaatee baaqyo badan oo ka soo yeedhay duulka carreeda gaar ahaan midowga Afrika ayay hore labada dhinac dhig jalaq ugu siin waayeen kiyo ay hadda doonayaan cid kala dhex gasha labadan col ee wiiqda iskay leeyay isaguna Cornel u hadlay dalka Jabaan ayaa sheegay inay muddo gaadhaysa laba galgeel ay gantaalkii saddexaad dul marisay Kuuriyada Waqooyi wuxuu sheegay inay Kuuriyada Waqooyi wado daandaansi aan kala gool ahayn kaas oo ay kula kacayso dalka Jabaan wuxuu sheegay inay hadda la gudboon tahay dowladda Jabaan inay iyaguna samaystaan agabkii ay kaga hortigi lahaayeen Kuuriyada Waqooyi wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karaynin adyada iyo toodhada ay ku hayso Kuuriyada Waqooyi gobolka oo dhan gaar ahaan dalka Jabaan dhinaca kale afayaan isaguna u hadlay dalka la yiraahdo Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inay dalka Ruushka gaarsiiyeen 120 diyaaradood oo kuwa dagaalka wuxuu kaloo sheegay inay gaarsiiyeen qalab kala duwan oo ay ugu tala galeen inay ciidamada Ruushku ku galaan dagaalka ka socda dalka Ukraine wuxuu kaloo si cad u sheegay inay garab taagan yihiin dalka Ruushka si toos ah iyo si aan toos ahaynba wuxuu sheegay inay heegan u yihiin in wixii kale uu Ruushku uga soo baahdo Kuuriyada Waqooyi ay la garab taagan yihiin docda kale wadamada reer bagoox ayaa iyaguna warwar xoog leh ka muujiyay fiidmeeraha 72 ee Kuuriyada Waqooyi malaqboolinayso kuwaas oo soo gaaray dalka Ruushka waxay ku eedeeyeen wadamada Kuuriyada Waqooyi Pakistan iyo Iran inay wadaan wax weeg inagu kala dara iyagoo aanay u muuqan ama aanay arkaynin baa la yidhi wadamada reer galbeedku waxay ka sameeyeen dalka Ukraine iyo weliba taageerada ay habeen iyo dharaarba la garab taagan yihiin xukuumadda Kiev ugu dambeyntii wadamada reer galbeedka ama reer bagoox ayaa dhanbaal calaacal ah u diray wadamada aynu kor ku soo sheegnay isla jeerkaasna waxa ay ka duraanteen inay joojiyaan taageerada mugga leh ee ay siinayaan Vladimir Putin weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV afayeen isaguna u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay dhariici ku dhufteen ciidamada Ukraine ee hadda nifnifle waxaa la arkayay kolayo ka badan 200 oo gaaray kuwaas oo ay baabiyeen ciidamada Ruushku iyagoo maraayay bartamaha dalka Ukraine wuxuu sheegay afayeenku inaanu ciidamada ka bixin wargeeye wuxuu sheegay inay isku dugaadiyeen iyaga iyo gaadiidka ay saarnaayeenba wuxuu sheegay in ciidamada cirka ee Ruushku ay hawsha fuliyeen wuxuu sheegay in askarta Ukraine ee leedahay ay ku socdeen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Kharkiv gaar ahaan magaalada Lima ee ay dhawaan ciidamada Ruushku ka dukuureen ama ka hariyeen wuxuu sheegay inay la socdeen ama ay ka warhayeen markii ay soo baxeen ciidamadaasi
wuxuu sheegay in laga adeegtay ciidamada Ukraine markii ay soo gaareen goobii la rabay. Wuxuu ku soo gabagabeeyay fayeenka hadalkiisa in ciidamadaasi ku gubanayaan meel laba dhexeeya ah oo aan xaqnaba cid uga gurman karin. Dhinaca kale, taliye ciidan oo u hadlay dowladda Jarmalka yiri ayaa ku canaantay dowladda Ukraine inay talo xumo qargooyeen. Wuxuu sheegay in dhowr goor lagala taliyay dowladda Ukraine inaanay ciidamadeedu halka marin. Wuxuu sheegay in goobaha gebi ahaanba ku baabeen hubkii cusbaa ay dhowaan soo siiyeen wadamada reer galbeedka iyo Maraykanku. Wuxuu sheegay in taladii aanu bixinay ay ahayd inaan gaadiidka intaa la eegay israacin ee ay u baxaan si teel-teel ah, isku wadana aanay marin. Wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay taliyahan ciidan in wixii meesha ka dhacay Ukraine la weliyo oo ay iyadu dusha ku qaadanayso. Wuxuu sheegay in waxyeelada hadda dhacday ay ahayd mid aan loo baahnayn xilligan ama aanay xisaabta ugu jirin Ukraine iyo lagooda. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya inay shuf beeshay qaybo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaaladaasi kadib markii uu dab ka bilaabmay meel lagu sheegay inay ahayd kaalin shidaal, kaas oo ahaa shidaalkii laga qaaday tuulada Bahadhamal, halkaas oo dhowaan laga helay gogo shidaal ah oo aan la kala miirin. Waxaa la sheegayaa in markii shidaalka lagu shubay kaalintii ay markiiba samaysay qarax. Ilaa iyo hadda lama oga taagta han raawe ee u dhaliyay dabkaasi si nahaabada ah ee qabsaday. Kaalintaasi hase yeeshee lama sheegin wax dhimasho ah oo dabkaasi sababay, balse waxaa la sheegayaa inuu cagta mariyay dargado, cabuuro, waabo, mutulayaal, buulal, dukaamo, bacadlayaal, aqallo, guryo iyo weliba laba daryaale. Haddaba wixii faahfaahin dheeraad ah ee kasoo kordhay shidaalkaasi laga raray Somaliland, gaar ahaana tuulada Bahadhamal ee loo qaaday sidan iyo Kismaayo dabkana dhaliyay, wararkeena dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Ugu dambeyntii, wasiirka tamarta iyo macdanta Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu u boqoray sidan iyo dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo la sheegay inuu kaga qaybgeli doono shir ay ku leeyihiin wadamada shidaalka ku bahoobay qaaradda Afrika. Dalalkan oo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika, Nigeria, Suudaanta Koonfureed, Angola, labada Congo, Sierra Leone, Botswana, Liberia, Somaliland iyo qaar kale oo badan ayaa la sheegayaa in waftigan Somaliland ay halkaasi gaadheen. Haddaba dalalkan qaaradda Afrika ayaa shirka ku qabsanaya dalka Koonfur Afrika ayaa isugu jira wadamada leh macdanta iyo shidaalka, kuwaas oo la sheegay inay la arrinsanayaan shirkadaha ka hawlgala qodista iyo faafarista shidaalka iyo macdanta, iyo weliba sidoo kale wadamada shisheeye ee maalgashada shidaalka iyo baasiinka. Shirkan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu marti qaaday Somaliland, taasoo uga qaybgeli doono wasiirka tamarta iyo macdantu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in halkaasi loo diray qolyo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo agaasimiyaal guud oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, kana mid ah beelaha Somaliland. Ma tahay qurbajoog? Hadday ha tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy si fudud u dir adigoo adeegsanaya abka ama webka Transfer Galaxy. Dir waqtiga doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga, ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horeysa waa kuu firi ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guuleysa 250 euro. Warkeena labaanti inuu gudbud anadaa wada xaydi ka tagina intaa waranay, waxaanu ku darnay moogin waxaydin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diratan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulanti. Barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaam ah. Siib ahaan waalidka qurbaha ku nool, waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shareecada islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aa dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga quraanka kariimka, barashada higaada afka carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan u qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka. Haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashada idinka muuqda. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.